السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشقي ما بدن كن سود بدا برامج كن عيارها ورك قدم بي سبورس كيات كم غلي دون تان شيكوين كقدم بي بنك ترنا سفير كهذا لين سبورس كوا وين إيو كحد كبد عقد برشلونة أبين كي حالها كوب كودنا لقي قادك غرون كودنا لغو قرع سي قد أي نو إيه قدون نافضو أن ديات كل سب جنان غنو سبسكرايب غري لايك شير كومنت كمان برنوات كمان سنتين سيدي ويناكو كليهان أدمر البو نالو سعطان إيه نكو هرمان نوساك وحا لغو أبريسي بجلسي إنه ده هذي بحيدي قودة غالقر مانتو تلادا وكو صولابو لندن أيين ليه ما دام كحد كبد عقد جلسي أتريتك مدريد أو حفالتان صوت نحقاري جلسي ما دام إبربوريان سمدو محلا سامو أمرو هشيس كيسا قال قرن كوحد كوبادة عكتة أتليتك مدريدنا وحي ايه دهنبو أرنكي جلسي ايه شاقين عياريان كينا ايه شاقين وحبك ما جيران اي كوحد كوبادة عكتة جلسي ايه دهن كوحدة أتليتك مدريد مركا وحال أتليتك مدريدنا ايضان ساس مركا ايه دهدي جلسي وحي بأركتي انو هشيس كاني بربور كارو مركا بلوس انتو سان وحبق قليب سنين حدي قوذ وحي بكع الصدين انو لندا وقصو لابتو انكستو أتليتك مدريد حدي قاني هوري هشيس اولي قارت وحوال بأيه دمستيرين هذا waxa lagu leeyahay dhanka Atletico Madrid ee Gallagher waa safe macnaa wax dhibaato kama jiro Chelsea ayaa arinka wadato xilli heshiiskaani la sheegay xitaa Joey Felix inuu qayb ka yahay marka wadahadal kale ayaa loo fadhiisan doona si arinkana looga arinsado ama heshiiskaani gabi ahaanba waa ugu burburi kara iyadoo Chelsea xidigan xoog ee kooxda ugu saartay hadana maadaama ninkani oo arinkiisa xaalisado Atletico Madrid ku beere haddana jalsi wixii ba taagan tahay soo laabo xidigaani goornal gargar marka dheeri labada dhinac ka gubta ayuu xidigaani noqday hadii Atletico Madrid uu ku biirana kooxdan soo laabo ay leeyahay hadii uu burbur uu soo laabtana halku aadaya marka galgar arintiisa aad buu akireen kale wixii ku soo kara barnaamijyadeen xiga ayaad ku maqli doontaan Fabrizio Romano ayaana soo wariinayo isla baraka Atletico Madrid Alvarez Heshiiskan horta shaqo kuma lahan ninkaana way soo bandhigeen lacagiisana kooxda Manchester City ee way wareejisay todoba tan 100 milyan 200 milyan gadaal ayeen ugu dari doonaan 6 sano ayuuna u sii xeeyaa marka Alvarez kooxda Atletico Madrid ayuuna toos ugu biirin kana wax shaqo kuma lahan sida Fabrizio Romano u soo wariinayo laakiin arinka weyn ayaa ah Martin Zubimendi gabi ahaan bi inuu iska diiday kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu doorbidi inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad waa arinkii uu ku sameeyay Bayern Munich iyo Arsenal sanadkii ugu dambeeyay ayuu isla sidii Liverpool ku sameeyay arinkan horti saadi ugu dambeeyay waa uu qasnaa kooxda Real Sociedad waxay wacad ku mareen xidigan inaysan iimin doonin maadaama uu ku soo koray kooxda Real Sociedad waxay codsadeen xidigan hadii uu ka tagaayo waa in adiga aan release clause ka waa inaad adiga iibsataa oo gudoonka la liiga lacagtaas aad ugu shubtaa kadib aad baxdaa kooxda Real Sociedad in laba xidig lumis horta diyaar ma aheen Mikel Marin Arsenal ayaa wada hadal kula jiraan in Arsenal ka iibiyaan ayaa laga yaaba laakiin Zubimendi wixii ku adkeysanay inay sii haystaan hal sano inay sii haystaan xitaa qandaraas cusub inay ka saxiidaan ayayna doonayaan Liverpool xidigan inay dardar geliyaan todobaadkan ay gacanta ku dhigaan ayayna doonayaan marka Zubimendi dhinac walba waa laga waale marka ugu dambeyn ninkan waa uu gaabsadayba Liverpool hadda idin soo socdi ayuuna leeyahay gabi ahaanba kooxdeeda ayaa sii joogi doona Bayer iyo Arsenal uu ku sameeyay ayuu ku sameeyay wuxuuna diyaar u yahay heshiis cusub inuu kooxdiisa uu ka qaato sida leeyahay markii gabi ahaanba Liverpool xidigaana way iska dhaafaysa sida Romano oo soo daabacayo dhanka kale madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Laporte ayaa wax laga weydiiyay Nico Williams kooxda kubadda cagta Barcelona inuu la soo siixanay in kaleeto ee ninkani taageerayaasha Barcelona ayaa weydiiyeen in ee kooxda Barcelona ay la soo siixay asigina wuxuu leeyahay waxa hore buu heysanay koox wanaagsan oo aad u dhameystiran marka uma badnabo Williams in la soo wareegi doonaan maadaama ninkan lambarka 10aad kooxda kubadda cagta ee Athletic Club ee u xireen marka kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaashooda hamigooda ahaa in Williams in la soo wareegaan oo u sheegeen Laporte wuxuu leeyahay ninkaas macnaha uma badna inaan la soo wareegi karno ciyaartoy kale ayaan heysanaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Laporte madaxweynaha Barcelona sida Romano u soo daabacayo dhanka kale waxaa lagu leeyahay dhageysiga dacwada kooxda Manchester City ee qol 15 qalad ee hor u galeen ayaa hadda la sheegayaa bisha soo socoto in la bilaabi doono in la dhageysan doono dacwada kooxda kubadda cagta ee Manchester City marka kooxda kubadda cagta Manchester City arima ayaa hadda ku soo furfurmay iyagoo looyara inaba caadi ahayn kooxdan ay heystaan isku kalsoon yihiin
هدان بقول شن إتمن قالت سيد الله جوب حصده أد بيو أذاك تهاي كحد كبعد عكت مانشستر سيتي تن إلا بده يكون إسديدي إلا إلا بده يكون سجال إتمن كأنت قلده حس قلادات فرب ده مانشستر سيتي إيجا شيء أو بقول شن إتمن كاس قلادها أيالات دقيسة دونا بيش صار صعته مدة طبعا أسبوع أي صعد دونا أرينك سيد الجوان لو جارو ولو غير هرانتا لبدو كون شن الا باتنكا ايانا غوانك او غدنبينا اي سو بيخدونا marka manchester city xil ciyaareedkani waxay leedahay premier league ayaan ku guuleysanaa ma arinkan oo socdo oo sportskooda laga yaabo inuu haray kani jabaan kooxda kubad cagta manchester city kulan marka la dhigaysana war waa soo baxaya war ayaa soo bix karo in man city ay arinkan ka baxsan karaan in man city ay ku adka garto inay san ka baxsan kare marka fadeexa way soo bixi karaan man city inay ka baxsan kartana way soo bixi karta marka arinkan muddo ayuu socon doona illa iyo lix bilood inta u dhaxeysa ayuuna socon doona marka manchester city arinkan ayaa culays ku siin noqon doono subisha soo socoto ayaa la dhigaysan doona si manchester city dacwadeeda 115 qalad aha dib loo furo marka xaalka manchester city maqoomana ayaa la leeyahay sida daily mail ay soo wariyayso dhanka kale kooxda kubadda cagta chelsea iyadoo 200 milyan suuq ay ku qarash gareeyeen haddana laga yaabo inay ka sii bataan oo xidiga badan ay la soo wariyaan kooxda kubadda cagta ee chelsea waxa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee chelsea maadaama bedre net ay la soo wariyeen waxa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee chelsea ilaa 9 ciyaarahan ay kooxda kubadda cagta Chelsea ee fasixi doonaan sida la leeyahay 12 ciyaartoy ayay kooxda kubadda cagta Blues xagaagan ee la soo wareegeen haddana waxa lagu leeyahay ciyaartoy dhora ayayna fasixi doonaan oo ugu horeeya Trevoh Jalabah oo kale ayaa ugu horeeya sidoo kale to waxa laga yaaba Kepa Arrizabalaga oo 10 milyan lagu heli karo Jalabah Chilwell Jakomenka Gallagher xitaa lacagtaas ku dar Sterling Baroga Lukaku Ivana guud ahaan 215 milyan ayaa noqon doonta hadii xidigan ee fasaxaan lacagooda Chelsea dib ayay u soo celin karaan iyagoo ka cararay ayaan xaaladda dhaqaale wanaagga Premier League ee BCR marka Blues xidigan suuq ayay soo dhigtay lacagaan ayayna doonaysa inay ku helaan marka Chelsea xaraash ayaa ka socday yaa ka faa'iideysan kara intaan xidig waxba taraya marka Blues intaan ayayna suuq soo dhigeen inta ka baxday inay soo celiyaan ayayna doonay xilli Ozamhen ee target u tahay kooxda kubadda cagta Chelsea inay la soo wareegaan sida Daily Mail ay soo wariyayso dhanka transferka ayaan wali ku jirnaa Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay ka hadasho suurtagalnimada ah in ay soo qaataan xidiga Dominic Calvert-Lewin oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton waxa la leeyahay Unions Group kuwa maamula waxay diyaar u yihiin weeriyahan kale inay ku soo darsadaan xilli Sarkisi ay hor u soo qaateen Hojlund daabiciisa badan yahay Manchester United weeriyahan kale ta backup ayay u baahayeen Calvert-Lewin ayaana la sheegayaa inay soo qaadan doonaan Express ayaana soo daabaceyso dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isha ku hayso xidiga u ciyaara garbaha Liverpool Luis Diaz ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Barcelona in ay markaan u weecdo maadaama Nico Williams ay waayeen war Williams lacagtiisa ayaa baxsaweeyeen Liverpool ciidigan Diaz ku ciyaarmaya lacagtada baxsan kartaan kulay waa gossip ku gudambay shabakada goal.com ayaana soo qoreyso dhanka kale kooxda kubadda cagta Chelsea oo ilma aruuris wadana haddana waxay target ka dhigatay xidiga Barcelona u ciyaara ee Fermin Lopes ayaana la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haddana u weecatay ninkan Olympicada goolalintiis ku guuleystay wax daran ee kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaara ayay baad goob ugu jiraan Blues in haddana Barcelona ay ka soo qaatay xilli Barcelona isku adkeeyay xidigan in aysan fasixin El National ayana soo wariyayso dhanka kale difaaci hore Isparis oo ku biiray AC Milan ayaa la soo bandhigay 5 sano ayuu u saxiixay 15 milyan ayana ku qaatay 4 sano ayuu u saxiixay sida Daily Mail ay soo wariyayso Rafael Varane ayaa kulankiisii ugu horeeyay 23 daqiiqo asigoo u ciyaaray ayuu ku dhaawacmay waa nasiib xumo ninkan haysto daabiciisa ayay Manchester United ku naceen haddana kooxdii yareed oo caabin lahaa koomana ninkan dhaabac ayuu ku baxay sida wararka ay leeyihiin dhanka kale super computer ayaa saadaash ugu dambeeyay soo bandhigay xilli Premier League fowd inuu soo hay kaliya muddo 2 maalmood ay ugu harsan yahay waxa uu leeyahay super computer isla markii horba ku bilaabay saadaalintiisa waxa uu leeyahay Premier League aan bilaabanay kooxda ku guuleysanaysa horta sare kooxda kooxda uu laabaneys relegation ka guud ahaan ayuuna soo bandhigay super computer si guud hadii aan u eegno wuxuu leeyahay Manchester City ayaa markii shanad qaadayso Premier League Arsenal labaad nasiib xumo ay ku noqon doonta Liverpool saddexaad Chelsea wuxuu leeyahay afraad ayay gali doonta xilli Manchester lixaad ay ku dhameysan doonto uu leeyahay bal arinkan ka dhiibta City inay marka la guuleysto doonto Arsenal malxiis noqon doonto Liverpool saddexaad ka gali doonto Chelsea ee ciyaartooda wili aan isfahmin afraad ayuu ku dhameysan doonta ayuuna leeyahay
Man United lixaad bal arin kan aragtidiin ka dhiibta Leicester iyo Ipswich Town iyo Southampton way laaban doonaan ayuuna leeyahay sida dasan ay soo wariyayso ugu dambeen hadii aanu fiirino kooxda Barcelona ayaa habeenkii xalay ahaa Juan Gamper Cup-ka ee ciyaareysa koobkii ee sanad kasta ee dhigata kooxda Barcelona laakiin habeenkii xalaha waa la garaacay 3 gool iyo eber ayaana lagu garaacay kooxda Manchester City ee aan dhahay Barcelona manolka ayaa garaacday Kambara Mbolo iyo Muazi ayaa goolashka dhalay marka Barcelona habeen aan la soo xasuusin doonin ayaa noqotay maadaama in xidigooda muhiimka xataa way wada joogeen Lamin Yamal xataa qayb ayuu ka ahaa xidiga muhiim ayaa Barcelona u ciyaarayeen sidaas ay tahayna kooxdani waa laga badiyay inta ayaan ku soo koobayna wixii ku soo kora barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaan wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.